daryeelka dumarka ee ragga waxa uu kala baxaa saddex nooc. Haddii wiilkaas lacagihii ay ka dhammaadaan, waxaa macquul ah daryeelkuna inuu meesha ka baxo. Mar waliba way u dhoola caddaysaa, dhoola caddayntaasina ma ahan mid ay kaga raadsanayso lacago iyo wixii la halmaala. Bismillaahi wa kow, bisinka aan ku bilaabay wax walba la bilaabana bisinka ugu qayr badan. Waxaan bisinka laga bilaabay inay baraka ma yeeshaan iyada bashbash, barwaaqo iyo bararaba lagu gaaraa. Beri iyo beryaba bidaayadaha kala duwan barnaamijyada caynkan oo kale bisinkan ku bilaabaa. Salaan sare, soo dhaweyn diiran, sacabo furan, qalbi idin nugul leh iyo niyad idinsan ayaan idinku salaamayaa, anigoo idin xiisoon iyo idinkoo ii hamuun qaba. U diyaar garowa daawashada muuqaal cusub. Daryeelka dumarka ee ragga waxa uu kala baxaa saddex nooc: culimada xubiga ama culimada jacaylka oo baaritaan qoto dheer ku sameeyey arrinkanna, ugu dambeyn way isku raaceen in saddexdan heer uu yahay. Qof walba oo i daawanayo oo dumar ah way dareemi kartaa in saddexdan heer oo ay soo saareen culimada jacaylka in uu yahay kuwa sax ah, qof walibana uu mid ka mida adeegsado. Macquul ma noqon karo, mana jiri karo in saddexdan qodob wax ka baxsan ay la yimaadaan dumarka, maadaama culimada jacaylku ay muddo sannada baarayeen arrinkan, ugu dambeynna ay ka soo saareen saddexdan qodob. Qofka i dhegaysanaya oo dumarka ah, waxaan kaa doonayaa in qaybta commentiga aad igu reebto saddexdan daryeel midka adigu aad adeegsato, adigoo raacinaya sababta kugu kalliftay inaad adeegsato saddexdan midkood. Aan idin bilaabo saddexdee, waxa ugu horeeyo daryeelka cuseebka, mid loo yaqaan. Daryeelkan waa daryeel ay dumarku u fidiyaan ragga xilliyada ugu horeyso oo ay isguursadaan ama ay isbartaan. Dumarku waxay u fidiyaan ragga xilliyada laysku cusub yahay daryeel aad u fara badan: calool jileec iyo beer jileec aad u qoto dheer, taasoo ay dadku qaar isdhihi karaan wax ay ku kasbanaysaa qofkan ama sahigeeda ayay ku kasbanaysaa. Daryeelkan waa daryeel dumarku 80% ay ka siman yihiin. Waxa ay leedahay dulqaad aad u fara badan, tanaasulaad aad u badan, daryeel aad u baaxad weyn. Maalmaha cuseebku, raggu waxay u qaataan in gabadha ay guursadeen ama ay la jilayaan jacaylka weligeed ay sidaa ahaanayso. Laakiin markii laga hadlayo tii alle, waa suuragal inay ahaato, walow culimada jacaylku ay baahiyeen ama shaaca ka qaadeen in haddii uu daryeelka cusub yahay, mar waliba uu wanaagsan yahay, laakiin kadib uu isbedeli karo. Qodobka labaad ee daryeelka dumarka ee ragga waxa uu noqonayaa daryeelka dunyada. Waa daryeel ay dumarka u fidiyaan raggooda hadday yihiin dad isguursaday isqaba, ama hadday yihiin dad isla jilayo jacayl oo iyaguna doonayo in ugu dambeyntii ay guul ka gaaraan jacaylkooda. Daryeelkan culimada xubiga waxay ku sheegeen daryeelka dunyada, micnaheeduna waxa uu yahay waxa ay dumarkan u daryeelayaan raggooda xilligaas, maadaama ragga ay yihiin kuwa haysto dunyo aad u fara badan ama lacag aad u fara badan. Gabadhan waxay u daryeelaysaa ninka maadaama uu yahay nin aad u dhaqan oo lacag haysto oo wax walba oo ay rabto ay ka helayso. Daryeelkaasna waxaa la dhahaa daryeelka dunyada. Haddii wiilkaas lacagihii ay ka dhammaadaan, waxaa macquul ah daryeelkuna inuu meesha ka baxo, maadaama markii horeba aan loo daryeelaynin jacayl iyo xubbi iyo xiise loo hayo, laakiin loo daryeelayay lacagihiisa awgeed. Haddaba daryeelkan culimada xubiga waxay ku sheegeen inuu yahay mid gabdhaha ay sameeyaan 50% gabdhaha barowbar way sameeyaan, oo qofka lacagta leh
daryeel aad u fara badan ayay u fidiyaan. Sababta taasi kallifaysana waxay noqonaysaa lacagaha ay haystaan ragga ayaa kallifaya in gabadhan ay mar walba u beerjileecdo, daryeel fiicanu samayso, mar walba hoosta kaga jirto, iyadoo eeganayso u dhoola cadaynayso lacagihiisa darteed. Daryeelka saddexaad ee dumarka ragga u fidiyaan waxaa culimada jacaylku ay ku tilmaameen daryeelka daahinka, daryeel daahin. Daryeelkan waa daryeel ay dumarku raggooda u fidiyaan, khaasatan xilliyada dumarku uu jacayl aad u xooggan ay raggu hayaan. Daryeelkan maahan daryeel ay dumarku sameeyaan xilliyada laysku cusub yahay, maahan daryeel ay dumarku sameeyaan xilliyada ama markii ay guursadaan ama ay la hasaawayaan rag lacag leh, laakiin daryeelkan waa mid jacayl qulubtooda ka soo go'o, waxaana ay culimada jacaylka u bixiyeen daryeelka daa'imka. Macnaha daryeelkan weligiis ayuu jirayaa. Qofka lacagaha haysto yuusan haysan, ha laysku cusboonaado, duug ha laysku ahaado ama muddo ha laysla joogo, gabadhu mar walba way daryeelaysaa ninka, sababtoo ah waxay u qabtaa jacayl aad u xooggan. Mar waliba way u beer jileecdahay, mar waliba way u dhoola cadaysaa. Dhoola cadayntaasina ma ahan mid ay kaga raadsanayso lacago iyo wixii la halmaala ama in ay isku cusub yihiin, maahane, waa jacayl mar walba qulubteeda ku jira. Taasi ayaana kasbaya in mar waliba ay u fidiso daryeel aad u wanaagsan. Waxba ma haysto guriga ayuu yimid, shaarka ayaa laga siibayaa, qoys ayaa loo geynayaa, xitaa haddii uusan raashin maanta keenin oo bil maalmahan dhan u bixin, koobsha ayaa la siinayaa, lugaha ayaa loo rariixayaa, waxyaaba aad u fara badan ayaa loo sameynayaa. Waana jacaylka qalbigeeda ku jira wax uu sababayo. Haddaba daryeelkan waxay culimada jacaylka u bixiyeen daryeelka daa'inka, waana midka ay ugu jecel yihiin ragga. Laakiin waxa culimada xubiga ay sheegeen in uu yahay daryeelka daa'inka mid 20% dhanka dumarka markii celcelis aan la sameeyo laga helo. 80% soo haray waxa ay yiraahdeen lagama helo daryeelka daa'inka, oo kuwa waxa ay daryeelaan raggooda markay cusub yihiin oo keliya, kuwa raggooda waxay ku daryeelaan lacagaha aawadeed, laakiin kuwa daa'in u daryeela ayaa waxaa la sheegay inay aad u yar yihiin, laakiin ay yihiin dumarka kuwa ugu wanaagsan uguna qiimaha badan. Daryeelka ay sameeyaan waa mid niyadda raggooda ku abuurayo khushuuc aad weyn, allana uu raalli ka yahay. Taasi waxay culimada jacaylka ka qoreen bejij aad u fara badan oo looga hadlayo qaabka ay gabadhu ku noqon karto ama u samayn karto in daryeelka ay raggooda u sameeyaan mid daa'ina oo weligiis jiro, marnaba aan naaqusin, isdhimin, ka caajisin, waxyaabo kale aan soo dhexgalin. Haddaba sidaan sheegay, saddex daryeel ayay dumarku raggooda u sameeyaan ama u fidiyaan. Kan koowaad waa xilliga laysku cusub yahay, kan labaad waa daryeelka dunyada ee dhanka lacagta quseeya, kan saddexaadna waa daryeelka daa'inka. Aan alla ka baryaynaa in dumarkeenna daryeelka ayna daryeelayaan uu noqdo mid daa'ina haddii alla weyna laga helo. Intaas ayaan jeclaystay inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan, maadaama uu ahaa muuqaal aad u xiiso badan, kana hadlayay arrimaha qoyska, khaasatan jacaylka qotada dheer ee daryeelka daa'inka uu xambaarsan yahay. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. adduunyada labadii isxaashaqa, iscalmadaana hoy wada gala, iscalmadaana ceesh wada cuna, cajil u yeela carur wacan dhala. adnay axsan maru alayle inaad tahay, ifka samuku waradiyo xajigaaga